hogaamiye kasta oo Soomaaliyeed oo doonaya in uu qabto xukunka dalka Soomaaliya waxa uu safarkiisa siyaasadeed ka soo bilaabaa in uu marka hore taageero in hogaamiye Axmed Madoobe uu isagu si iskiis ah isu doorto kadib marka uu dhammaado muddaxileedkiisu. waa sunnaha siyaasadda Soomaaliya ee gurracan in hogaamiye kasta oo doonaya in uu dalka Soomaaliya xukumo in marka u horreysa ay shardi tahay in uu istaago dhabarka Axmed Madoobe oo uu marka horeba taageero isdoorashada Axmed Madoobe iyo isku caanashubkiisa, isla markaana uu u tahriibo ama uu si toos ahba uga qayb galo iscaleemasaarka hogaamiyahaas, isaga oo ku tilmaamaya in madaxweynahaasi uu yahay madaxweyne si xor iyo xalaal ah loo soo doortay. haddaba dhacdooyinkan oo hore u dhacay haddana la filayo in ay mar kale dhici doonaan ayaa waxaynu tusaale iyo markhaati cad oo muuqda u soo qaadanaynaa madaxweynaha hadda xilka haya mudane xasan sheekh maxamuud, madaxweynihii Puntland ee mar kale dib u soo laabtay, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo musharaxiin iyo siyaasiyiin fara badan. waxa ay safarkooda siyaasadeed ee xukundoonka ah ka soo bilaabeen 2019 inay si buuxda u taageereen Axmed Madoobe in uu qol madow isku doorto. kadibna madaxdan aynu kor ku soo xusnay waxa ay u tahriibeen isku caanashubkan hogaamiyaha oo dowladdii waqtigaasi xilka haysay ay mamnuucday ka qaybgalka caleemasaarkiisa, iyada oo dowladdaasi ay sheegtay inay sharci darro tahay inuu Axmed Madoobe uu qol madow si iskiis ah isugu doorto. balse hogaamiyeyaashan xukundoonka oo danahooda iyo maslaxadooda gaarkaa ka dhex arkay ayaa si buuxda u taageeray isdoorashadii Axmed Madoobe ee 2019 isla markaana u tahriibay ka qaybgalka caleemasaarkiisa. dhammaan dhinacyadii halkaas ka raadsaday sidii ay xukunka Soomaaliya u qaban lahaayeen loolan iyo tartan adag oo ay soo galeen, safar dheer oo ay ka soo bilaabeen Kismaayo oo uu Axmed Madoobe isku caanashubay oo ay caleemasaarkiisiina ka qayb galeen. dhammaantood kursigii halkaas ay u raadsadeen waxa ku guulaystay madaxweynaha hadda xilka haya xasan sheekh maxamuud. waa in ay buug ugu qoran tahay haddii aad siyaasadda Soomaaliya la socotid. madaxweynaha hadda xilka haya xasan sheekh maxamuud safarkiisa siyaasadeed ee xukundoonka iyo inuu mar labaad xilka ku soo laabto waxa uu ka soo bilaabay dhabarka saaxiibkii oo hadda ay kala tageen Axmed Madoobe, oo ka soo bilaabata Kismaayo ilaa Muqdisho. waxa kale oo iyaduna xusid mudan kadib markii madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku guulaystay safarkiisii siyaasadeed ee ka soo bilaabmay Kismaayo iyo Axmed Madoobe isdoorashadiisa oo uu isagu soo xalaaleeyay, iyo mar kale taasi oo xasan sheekh maxamuud u suuro gelisay inuu mar kale xukunka dalka Soomaaliya qabto. madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu isku dayay marka inuu taariikh kale sameeyo oo iyadana raad ku yeelata siyaasadda gurracan ee dalka Soomaaliya. haddii markan uu qorshihii hore ama sunnihii horeba uu ahaa in marka hogaamiyaha Soomaaliyeed uu xukunka doonayo inuu safarka ka soo bilaabo guriga Axmed Madoobe ee madaxtooyada Kismaayo, xasan sheekh ayaa qorsheeyey qorshe labaad oo ah in hogaamiyuhu marka uu xukunka qabto si uu kursiga sii joogo isla markaasina mar kale uu hogaamiyuhu isku dayo safarkiisa dowlad dhiska inuu ka soo bilaabo isla guriga villada Kismaayo ee Axmed Madoobe ka taliyo.
xasan sheekh ayaa dadaal iyo juhdi badan ku bixiyey muddo 2 sano iyo badh ah inuu saaxiibkiisa koowaad ka dhigto axmed madoobe taasi oo ujeeddadeedu ay ahay in bal xasan sheekh mar kale uu tijaabiyo taariikh cusub oo ah haddiiba hogaamiyaha Soomaaliyeed ay u fududahay in markaasi safarkiisa siyaasadeed uu Kismaayo ka soo bilaabo axmed madoobe doorashadiisa soo xalaaleeyo isla markaana isku caanashubkiisa ka soo qayb galo suurtagalnimada mar kale haddii hogaamiyuhu xukunka uu qabto in markaasi isagoo taageero ka helaya axmed madoobe uu hogaamiyahaasi noqdo hogaamiyaha ugu awoodda badan ee dalka Soomaaliya hogaamiyaha muddo dheer xilka Soomaaliya sii jooga balse nasiib dar tijaabadan ayuu madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku guuldarraystay 2 sano kadib markii hogaamiyihii saaxiibkiisa ah ee sababta u noqday inuu muddaxileed kale soo laabto uu ku baraarugay hal mar inuu dhabarka ka toogtay isaga oo gadhka intuu soo cadaystay ka soo qayb galay shirkii golaha wadatashiga qaranka isla markaasina af buuxa ugu sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeya aanu tareenka xasan sii saarnaan doonin isagoo shardi uga dhigay sida keliya ee tareenka xasan uu ku saarnaan karo inay tahay marba haddii la gaadhay waqtigii isku caanashubka axmed madoobe uu mar kale xasan sheekh maxamuud isaga oo xilka haya uu taageero uuna xalaaleeyo isku caanashub axmed madoobe uu iskiis isugu doorto balse xasan sheekh ayay markan ku adkaatay isagoo ah madaxweynaha Soomaaliya inuu markaan axmed madoobe u xalaaleeyo ama ku taageero doorashadiisa uu isagu si iskiis ah isugu caanashubayo xasan markii uu xukundoonka ahaa uu ogolaa balse markaan uu ka diiday saaxiibkii axmed madoobe saaxiibtinimadii axmed madoobe iyo xasan sheekhna halkaas ayay ku saqiirtay sidaas iyo si la mid ah hogaamiyayaasha mucaaradka ee hadda xukundoonka 2024 iyaguna waxay u taagan yihiin ama si safarkooda siyaasadeed ee ay xukunka ku doonayaan ay haddaba ka soo bilaabeen in ay taageeraan isdoorashada axmed madoobe iyo isku caanashubkiisa ay xalaaleeyaan isla markaana ay ka soo qayb galaan oo u dabaaldegaan caleemasaarka axmed madoobe dhammaan siyaasiyiinta xukundoonka ah ee dalka hadda si buuxda ayay u taageereen isdoorashadii axmed madoobe ee 25 Noofambar waxa ayna ku sheegeen doorasho daahfuran oo si xor iyo xalaal ah u dhacday sababtoo ah hogaamiyaashan waxay aaminsan yihiin haddiiba safarkooda siyaasadeed ay halkan ka bilaabaan inay ku guulaysan doonaan inay hoggaanka dalka Soomaaliya ay qabtaan hogaamiyayaasha iyo siyaasiyiinta xukundoonka ee waqtigan taagan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markii horeba safarkiisa siyaasadeed ee xukundoonka ka soo bilaabay Kismaayo balse markaas ku guuldarraystay mar labaad ayuu Shariif ku qorsheynayaa in safarkan uu ku guulaysan doono sidoo kale waxaa markan ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya xasan cali khayre oo isagu markaan ku cusub inuu safarkiisa siyaasadeed ee uu madaxweynaha Soomaaliya ku doonayo uu Kismaayo iyo saaxiibkiisii hore ee axmed madoobe ka soo bilaabo waxaana xusid mudan waqtigii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka ahaa xasan cali khayre inay saaxiibo isku dhow oo qarsoodi ah ay ahaayeen xasan cali khayre iyo axmed maxamed islaam balse farmaajo oo aan ogeyn si fiican looga dhex adeegtay waxa kale oo isaguna safarkan la filayaa mar kale inuu qayb ka noqon doono madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo aan weli ka quusanin inuu xukunka filada Soomaaliya qabto ayaa isagana markaan ka soo dhex muuqday hogaamiyayaasha siyaasadda safarkooda ka bilaabay isdoorashada axmed madoobe
oo si buuxda u taageeray lana filayo inuu isaguna ka soo qayb geli doono iscaleemasaarka Axmed Madoobe haddiiba ay dhacdo. sidii hore oo kale ayaa markan la filayaa in hogaamiyeyaashan waqti dadaal iyo juhdi dheer ku qaadato inay u soo taxdiibaan isku aanashubka Axmed Madoobe oo dowladdani hadda xilka haysa ee Xasan Sheekh Maxamuud ay si adag u sheegeen in aanay taas aqbali doonin oo ay ka horjoogsan doonaan hogaamiye kasta oo isku daya ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe oo hadda dowladdan ay ku tilmaameen dambiile dalka khiyaano qaran ka galay. haddaba iyada oo markaan la isu diyaarinayo isku aanashubka Axmed Madoobe kadib iscaleemasaarkiisa, siyaasiyiinta xukundoonka ah inay u tahriibaan dhinacaas iyo Kismaayo, Axmed Madoobe inuu diyaariyo maalmaha caleemasaarkiisa ayaa dhinaca kale waxaa sii xoogaystay loolankii siyaasadeed ee u dhexeeyey labadii saaxiib Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam. dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkii Axmed Madoobe ayaa waxaa dhex maray loolan adag oo siyaasadeed oo aakhirkii isu beddelay gacanka hadal dagaal ah oo ka bilowday dhinacaas iyo Raas Gaamboori oo la isku fara saaray, balse nasiib darro waxaa halkaasi lagaga adkaaday oo lagu jebiyey dowladdii federaalka Soomaaliya, waxaana dagaalkii gacanka hadalka ahaa ku guulaystay Axmed Madoobe iyo maamulkiisa oo weerar ku qaaday deegaanka Raas Gaambooni oo markaas fariisin u ahaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. ciidankii halkaas joogay ayaa hal mar lagu baraarugay inay noqdeen kuwa dhintay, kuwa gacanta lagu dhigay iyo kuwo baxsaday. dhulbaaxo weyn ayaa ku dhacday iyo fashil siyaasadeed dowladdii federaalka Soomaaliya, taasi oo ilaa iyo hadda ay dowladdu la ildaran tahay. Axmed Madoobe ayay u noqotay markan guul iyo fursad siyaasadeed, balse lama odhan karo waa guul iyo fursad siyaasadeed oo kama dambays ah, maadaama loolanka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe uu hadda bilow yahay. balse guusha Axmed Madoobe iyo guuldarrada ku dhacday dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay suuq siyaasadeed oo weyn u furtay dhammaan dhinacyada siyaasiyiinta iyo mucaaradka xukundoonka. haddaba dhinacyada waxa ay bilaabeen inay siyaasadahooda wejiyo badanta u suuq geeyaan suuqan siyaasadeed ee hadda u furmay. waxa ay bilaabeen been abuur, walaahow, odoros caatifadaysan oo ku salaysan damacooda siyaasadeed. haddaba mucaaradkan xukundoonka ah oo ah kooxo wejiyo badan ah ayaa markan waxa ay bilaabeen kadib markii ay ku fashilmeen kaadhkii hore ee ay xoqdeen oo ahaa in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hogaamiyeyaasha ka soo jeeda maamulka Jubbaland ee hormuudka u ahaa kacdoonka ay ku diidan yihiin in Axmed Madoobe uu mar kale isku aanasho. waxa ay markii hore ku tilmaameen in Xamse Cabdi Barre uu yahay marxuum aan siyaasadda waxba ka ogeyn halka lagu go'aaminayo. Xamse iyo kuwa markaasi u adeegana ay yihiin shakhsiyaad ay adeegsanayaan kooxo ka soo duulay Muqdisho oo cadaawad iyo damac siyaasadeed oo qabali ah wata. tani waxa ay ahayd markii ay dowladdu gacan sarraysay ee markaasi ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan deegaanka Raas Gaambooni, balse kooxihii hal mar ayay isbedeleen kadib markii dowladdii ay guuldarraysatay oo dagaalkaas lagu jebiyey. markan kaadh kale ayay soo xoqdeen oo isla Axmed Madoobe uu soo dhiibay, maadaama uu Axmed ogaa in kaadhkii hore uu ka gubtay. kaadhkan cusub ayaa markan wuxuu yahay in go'aanka markaasi lagu qabsaday Raas Gaambooni uu ahaa mid gaar ah oo uu gaadhay
ra'iisul wasaare xamse cabdi barre iyo tiimkiisa markaasi uu ka mid ahaa taliya ciraaqi iyo fanax iyo khaalid balse aanay waxba ka ogeyn fashilkan siyaasadeed mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka markan waxay kooxahani isku dayeen in fashilka jabka iyo guuldarrada siyaasadeed ee ku dhacday dowladda federaalka Soomaaliya ay u xambaariyaan ra'iisul wasaare xamse cabdi barre oo ay horay ugu sheegeen marxuum taliyaha ciidanka lugta iyo saraakiishii iyo ciidankii ka soo jeeday deegaanka Jubbaland shalay waxay aaminsanaayeen in xamse cabdi barre iyo tiimkiisu ay yihiin marxuumiin xasan sheekh adeegsado markaana waxay aaminsan yihiin in go'aankan iyagu qaateen fashilkan iyo jabkanna ay iyagu u soo hoyiyeen dowladda federaalka Soomaaliya haddaba ujeeddada kooxahan ay ka leeyihiin in ay kaadhkan siyaasadeed xoqdaan oo ay adag tahay sida uu ugu suurto galo ayaa ah in bal markan ay isku dayaan inay kala fogeeyaan labadii saaxiib ee iyagu markii hore ay isku eedayn jireen waa xamse cabdi barre iyo xasan sheekh maxamuud sidoo kale kooxahan ayaga laftoodu hadda guulaystay oo aan ku kalsoonay guusha ay gaadheen ayaa markan waxa ay rabaan in ay jabkii iyo fashilkii dhacay ku soo koobaan saaxiibadii iyaga khatarta ku ahaa haddana ay cabsi ka qabaan inay mar kale khatar ku noqon doonaan oo ah siyaasiyiintii iyo saraakiishii ka soo jeeday Jubbaland ee howlgalkan hogaaminaysay oo ay maamulka Jubbaland ilaa iyo hadda cabsi weyn ka qabaan oo ah Khaalid Sheekh Cabdullaahi taliya ciraaqi iyo fanax markaan iyaga waxa uga khatarsan xasan sheekh maxamuud iyo xamse cabdi barre maamulka axmed madoobe waxa uga khatarsan saraakiishan harista geliyey maamulkaas qorshaha markaan ay kooxahan xukun doonka ah ka leeyihiin ololahan dacaayadeed ee cusub ayaa ah inay isku dayaan markaan inay kala tagaan xamse cabdi barre iyo xasan sheekh maxamuud in markaasi ay soo jabsadaan gidaarka ama diirka xasan sheekh maxamuud xamse cabdi barre xukunka laga qaado ugu yaraan ay ugu suurto gasho in halkaasi kooxaha mucaaradka ee ay dabada ka riixayaan maamulka Puntland hogaamiye axmed madoobe iyo siyaasiyiinta mucaaradka muqdisho inay ugu yaraan halkaas ka helaan fursad siyaasadeed oo ah hogaamiye ama siyaasi ku soo dhex dhuuntay filla Soomaaliya inuu xasan ka dhigo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya kadibna kaasi uu u noqdo mid la mid ah ra'iisul wasaarihii hore maxamed xuseen roble kooxahan markan waxay ku daraynayaan ra'iisul wasaare noocaas ku yimaada xamse cabdi barre kadib oo xasan sheekh maxamuud dhabarka ka jabiya inuu soo baxo dabcan siyaasadahan ayaa waxa u muuqda ama si ay u muuqdaan siyaasadihii lagu soo farsamayn jiray garow tan iyada siyaasadahan way ka ilmi dheer yihiin kaararka gaaban ee axmed madoobe xoqdo oo ay ka mid tahay waxaana laga soo duulay muqdisho balse qorshahan markan la isku dayayo xamse cabdi barre mar kale in lagu weeraro ama se lagu wiiqo xukunkiisa oo horeyba u soo socday ayaa markan kooxaha mucaaradka xukun doonka ah ay rabaan inay fursadan uga faa'iideystaan jabkii ku dhacay dowladda federaalka Soomaaliya inay mar kale u xambaariyaan si gaar ah xamse cabdi barre waa xamse cabdi barre ay marxuumka ku tilmaameen ayaa kooxaha mucaaradku hadda ay rabaan inay ka dhigaan xamse cabdi barre awood badan madaxweynihiisa gacan dhaafay balse gacan dhaafkii madaxweynihiisa ku soo guul daraystay oo ku jiray markana uu abaalkiisu yahay in xukunka laga tuuro oo madaxweynuhu xilka uu keeno ra'iisul wasaare u daacad ah dabcan marxuum ka sii marxuumsan xamse cabdi barre balse taas oo macnaheedu uu yahay shirqool lala gaadayo isla xasan sheekh maxamuud oo ah in loo keeno siyaasi qabow oo qunyar socda balse dambas dhuxusha hugan ah sidii maxamed xuseen roble oo kale dhaqdhaqaaqyadan iyo siyaasadan guracan iyo duulaanka xamse cabdi barre ee laga soo abaabulay garowga iyo kismaayo iyo dhinaca kale ay dabada ka riixayaan siyaasiyiinta xukun doonka ee muqdisho waxaa iyaguna qayb ka ah kooxo kale oo ka agdhow xasan sheekh maxamuud isla markaasina qayb ka ah taliyaasha xasan sheekh maxamuud balse iyaga laftoodu markaan u ololeynaya in xasan sheekh maxamuud laftiisa xukunka laga tuuro
kooxahan oo kale horay ayay u jireen waqtigii uu xukunka hayay maxamed cabdulaahi farmaajo, waana kooxihii fududeeyey suurtageliyey inuu xilka qabto ra'iisul wasaarihii hore maxamed xuseen roble. markan ayaa kooxo noocaas oo kale ah ay ka soo dhex baxeen filla Soomaaliya. kooxahan waxay gacan saar qarsoodi la leeyihiin dhinacaas iyo siyaasiyiinta Garowe, Saciid Cabdulaahi Dari, Axmed Madoobe oo markan wacad ku maray inuu Xamse Cabdi Barre meesha dhaafiyo, isla markaasina la keeno siyaasi kale oo markan ka soo jeeda dhinacaas iyo Puntland oo u dhamayn kara Xasan Sheekh Maxamuud, ama siyaasi kaleba oo ka soo jeeda dhinacaas iyo gobolka Gedo. kooxaha mucaaradka xukundoonka waxa ay waqtigan ugu badisaa in Xamse Cabdi Barre oo ku gudban Xasan Sheekh Maxamuud xukunka laga tuuro. markan kaarka ay xoqayaan waa in ay ka hirgeliyaan ololahaas filla Soomaaliya gudaheeda, in Xasan lagu qanciyo inuu markaas baneeyo garabka saaxiibkii Xamse xukunka uu ka tuuro, ra'iisul wasaare kale uu keensado. si kastaba ha noqotee, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa duulaano adag ay ka soo wajahayaan dhinacyo fara badan oo ay ugu horeyso dhinacaas iyo beesha isagu uu ka soo jeedo saami qaybsiga ee D5, iyo si gaar ah dhinacaas iyo deegaanka uu ka soo jeedo oo hadda uu ka tariyo Axmed Madoobe oo isagu raba inuu Xamse xukunka ka tuuro. dhinacyada mucaaradka xukundoonka ah oo iyaguna u arka in uu Xamse yahay darbiga adag ee ku gudban Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka, iyo dhinacyo kale oo isla filla Soomaaliya gudaheeda ku jira, ayaase waxaa la hubaa in difaaca ugu weyn ee Xasan uu yahay Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga ay adag tahay sida uu markaa u baneeyo garabka saaxiibkiis isagu uu soo doortay, kuna kalsoon yahay in markaa si siyaasadihiisa uu ku qanco. tan ayaa markan waxa ay kooxaha si dhammaantood urbaaxa ku noqonaysaa inay adkaato inay halkaas kaarar siyaasadeed ka xoqdaan, sababtoo ah Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiinta sida waaqica wax u dorosaa ay aaminsan yihiin inay u badan tahay inay xukunka si nabadgelyo ah ku wada dhammaysan doonaan, in Xasan Sheekh Maxamuud aanu soo heli doonin ra'iisul wasaare u bedeli kara booska Xamse Cabdi